cilmi daahir cabdillaahi waa arday ka mid a ardayda saaka u dareeray inay galaan imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada nigibiley. Cilmi waxa uu naafo ka yahay labada gacmood, isla markaasna waxa waqti xaadirkani ku dhiiraday inuu waxbarashada ka gaadho halkaasi uu maanta marayo. Haddaba saab t v ayaa dareenkiisa la wadaagtay cilmi, waxaana wax ka weydiinay imtixaanada shahaadiga ee dugsiga sare ee maanta uu galay. waxaana un kala sheekaysanay balqaabkii uu galay imtixaanadaasi. magacaygu waxaa la yidhahdaa cilmi daahir cabdillaahi, waxaan ahay arday ka tirsan ardayda sanadka u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare ka baxaysa jaamacadda u gudbaysa diyaala ka dhigo. marka waxa weeye aniga oo ah cilmi oo ah nin dhexaadla, haddana inta arday baan ahaanoo kasoo bilaabay dugsigii fasalkii koowaad ilaa xilliga heerkaasoo gaadhay lugta uun baan u adeegsanaya qoraalka. marka wax walba horta waxaa ka muhiimsan qofku inuu go-aan iyo muhiimad yeesho. marka aniga hamigaygoba muhiimadeedu waxay tahay inaan dadka la jaan qaadi karo caadiga ah ilaa xadka ugu dhan yahay, waana ii suurto gashay waa wax ilaahay loogu mahadnaqo oo aan imtixaanka iyo wax walba qoraalka hadday noqoto aan lugta uun u adeegsado. marka aniga aragaygu waa sidaa, wax dhibana iguma hayso, inkastoo dee aad mooddo kolley dee inuu kolley ka qofkii deelaxaadka qabay kolley hawlku uga fudud yihiin, haddana maragta marka loo qastiyo soomaalida waxaa tiraahdaa xaaja loo qastiyo ma qadhaada. imtixaankii saakaan galay doorta marka imtixaan la yidhaahdo hore dadku wyar werwer baa dadka qabsada oo talow siduu noqono ma adkaano. dee kolkaan saa u galay imtixaankii waxaan islahaa marka hore dee siduu noqon horta waan ka yar cabsanayay, laakiin markii aan galay horta labadii maadan soo galay laba fudfud bay ahaayeen. midda kale waxaa jirta horka waqti imika casriga la joogo dee imika mobiladan iyo maragta qarabkan teknolojiyadee la haysto ayaan odhanayaa niyo qofkaasi dadkii aad la joogtay dee way kaaga dheeraynayaanoo kolley waxay haddana aad u isticmaali karaynin amba aan qarqarsan karayn od wixii aad dekorka ad bannaanka fadhiisato hawshaad o dhan ballacaan tahay hawshaasoo kolley imtixaanka ugu yar adkaanaya xaggaasoo kulley xaggaa qishta laaga iyo dharanaya maa sidhahda intaa keen werwaraay taasi waa wax muhiima meesha ku jira in qofka loo dee siduu yahay lagu tixgeliyo oo waqti yaroo saayida uu helo oo haddii waqtigii dee ay isbeedku xagga isbeedka haddaa ka yar gaabiyo kare qoraalka dee in wax laygu daro waa muhiim. waanan ka wada hadalay oo taasi wayga yeeleen guuleed cali ibraahim ilkacase sab t v gobolka gabiley.